barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali oo maanta warbaahinta kulaha laga gudaha magaalada boorama ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada uu ka bixiyey kulan ballaadhan oo laga hadlayey sidii wax looga geysan lahaa islamarkaasina loo caawin lahaa dadkii waxyeelada ay ka soo gaadhay duufaanta isaga ee dhowaan ku dhufatay gobolka awdal. Barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa waxaa kulankaasi ku wehelinayey gudoominka xigeenka gobolka awdal, xogayaha fulinta ee gobolka awdal, iyo sidoo kale mas-uulka hay-adaha u qaabilsan xafiiska gobolka awdal. Barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa waxa uu kulankaasi ula qaatay hay-adaha kala duwan ee ka howlgala gobolka awdal, taas oo barasaabku uu ku dardargelinayey sidii hay-adahaasi ay wax uga geysan lahaayeen sidii dadkaasi dib u xoolayn iyo dib u dejinba loogu samayn lahaa. Barasaabka gobolka awdal cabdiraxmaan axmed cali ayaa waxa warbaahinta ka hor akhriyey warmutiyeedkii ka soo baxay kulankaasi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa: hadda halka waxaan ku qabanay shirkii bilaa ahaa ee hay-adaha iyo maamulka gobolka aanu wadageli jiray. Maanta ay taariikhdu tahay 28 bishii 6 2018 oo maalin khamiis ah. Shirkaas waa waxyaalo badan baa lagu soo qaaday oo lagu gorfeeyey, waa la isku wareystay. Wuxuu gaar ahaan aada culaysku u saaraa ambaan uga hadalay duufaankii sagar ee dhacay 19 May 2018, wixii qabsoomay iyo dadkii la gaarsiiya ee duufaanadu ku dhaceen, iyo wixii qorshaah ee imika la geliyo ayaa lagaga wada hadlay. Dabadeedna waxaa ka soo baxay warmurtiyeed, waana sidan qodobada la isla qaatay. Kow, in gurmadkii sidiisi loo sii wado, macnaha aan la joojino, aanay weli baahidii bihin dub xoolayn la sameeyo. Dadkii cayloobay ama beeraha waayey ama xoolaha waayey, in dub xoolayn loo sameeyo si ay noloshoodii mar dambe u kabtaan ama ugu soo noqdaan ama waxay ka shaqaystaan. Dub xoolayn lagu sameeyo beeraha kuwa dhaawac u gaaray, qaarho waa beero ay uba dhammaatay oo aan duba dambe looma manaafacsanayn, oo macal ciididii meeshii ka guurtay qaybaano. Marka midba sida wax looga qaban karayo, tii dee meesha baaba'dayna la xooleeyo, tii oo dee wax kale uu qof ku shaqaysto loo sameeyo, tii dhaawac ahaydna dhaawac loo dhammaystiro. Oo matalan hadduu mashiinkii iyo ceelkii ka wada ciyaalkii iyo mashiinkii loo sameeyo, haddii wax kale oo dee dhaawacii ku dhaceen dhaawacii loo dhammaystiro, beeraana sidaas looga labada arrin loo kala galo. Afar, dhulka aan la tegin ay ka mid tahay ceel baxay, Shiikh Aadan, daray dheere, iyo boorka intaanu ka xusuusanay aan weli waxba la geynin, iyo meelaha kale ee jira in loogu horeysiiyo oo la tago oo la geeyo macaawimooyinka. Maxamed Xasan Ismaashid, Bare, Wararka Telefishinka Aerial, caasimadda gobolka awdal ee Boorama.